xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday hoygiisa la doonayay in lagu khaarijiyo. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warka murtas ku saabsan noo faahfaahinaya. Shirkan jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu kaga hadlay weerar 30kii December sanadkii aynu ka soo gudubnay lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Weerarka lagu qaaday guriga senatorka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka. Waxa uuna senatorku sheegay in la doonayay in lagu qaarijiyo balse uu ka badbaaday. Dhacdadaas foosha xun xanuunka badnayd oo ay ujeedadeedu ahayd in laygu khaarijiyo nafteedana laygu dilo, laakiin Ilaahay amarkiis aan uga badbaaday. Hase yeeshee waxay igu reebtay murugo xoog leh iyo argagixin loo geystay qoyskayga iyo carruurtayda. Waxaana dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaas sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah ilaaladayda laguna magacaabo Xidigle Siciid Xuseen Xirsi ilaa haddana isbitaal ku jira. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa arrin nasiib darro ah ku tilmaamay in muddo hadda laga joogo 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Waxaase nasiib darro ah in 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday weerarkaas saraakiishii mukhaadaraadka Imaaraadka oo fulinayay gurigayga weerarka lagu qaaday iyagoo adeegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababareen gacantana ku hayaan isla markaasna kaashanayeen ciidanka NISA ee gobolka Baraandir. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in lagu xadgudbay karaamadiisa iyo xasaanadiisa dastuuriga ah. Waxa uuna tilmaamay in ay weli jirto khatar ku wajahan noloshiisa iyo qoyskiisa. Waxa uuna sheegay in dowladdu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.